مدحويني هوري دولد بنتلان عبد الرحمن الشيخ محمد محمود فراله اهنا مدنة كترسان اقل كسراء الدلكة او مانتو هي او كدقين هاي مغالة تنقرو كوقب تشرجرا ايد ايا وحا وكاه اللي ارمبادان او حساسي اكواس وكواه دن سياسة دا قدهان صوماليا وغورين وحا او دقنين اسو جيدي حمنا كترسان قلو ياشا دولد فدراليا او كوه دي ني بالمرسين دستور كجمهورية دا صوماليا waxaa la dirayaa nidaamka federaalka ee waxaana qayb weyn ka ah ee dawladda federaalka qaybaha qayb kamid ah number 1 hadaan ka soo qaado ee hoggaanka golaha shacabka dawladda federaalka waa number 1 ee kalabaadna waxa weeye qayb qof u yahay oo hebel oran kari maayo cid magacowday wasiir aan ku habboonayn oo awal ba loo haystay dastuurka federaalka ku meel gaarka ah oo shirweynihii dastuuriga ahaa oo 1 August 2012 lagu asiiyay xamar faraha gelisay oo buug wax ka bedelay in dastuurkii hore qayb ah soo saartay oo saxiixday oo maalmahan shirka ku qabanaysa waanana oranay war waxaad yeelaysaa balood maxay adigu waxaa ka shaqeynaysa dastuurka uu kuma ogola qodobka 133 134 processka qaybta aad ku lahaydeen way soo dhamaatay oo waxay magacaabidii guddiga isagu dastuurka daraaf garaynaya oo loo yaqaano guddiga madaxa banaan soo magacaabidiisa qayb ku lahaa waxaan kaloo dhan shaqo kuma leh waa qaybu ka yah oo dowladda dhexe sida uu ku yimi cidda uu ku yimi waxaan anigu u jeedinayaa appeal prime ministerka iyo madaxweynahaba arintaas inay doorkooda qaataan dhanka kale senator cabdiraxmaan sheekh maxamed maxamuud furoole waxa uu shacabka puntland ugu baaqay in laga shaqeeyo horumarka islamarkaana dowladda puntland lagu taageero mashaariicda ay deegaanada puntland ka wado waxaan kaloo rabaa inaan la hadlo dadka reer puntland qayb ka mid ah waa qaybaha meelaha mashaariic ka socoto anigu inaan hadda ka warka hadlo ma rabi degada boosaaso oo u baahnay development horumar laga sameeyo oo u baahnay container terminal mashruuc baa la keenay DB Wall iyo magac kale mid kale kuwa isqaran oo iyagu ay partner la yihiin ay dowladda la soo gashay anugu tafaasiisheeda ma hayo mana rabo inaan ku dheeraado laakiin principalkaan ka hadlaya mabda aad kada boosta u baahan tahay horumar in la sameeyo oo terminal loo sameeyo kuwa kale oo iyagu nafac doonka ama ay xoogag shisheeye ku dhex jiraan ama kuwa sokeeyo horumar diida oo buuqa ka sameeyey maandhaxaas anugu aan tegay wadda degmada qarxis ee wadada loo sameynayo garoowe iyo iyo meesha la yiraahdo ay loo sameynayo gobolka Nugaal oo ay taqaaniin magaalada ugu qiimo badan ee gobolka Jabtanya la oran jiray oo Indian Ocean xeebta ku taal ay bayahay wadan aan bay u baabaday wadadaas maanta loo helay oo mashruuc ah oo Soomaaliya dhan si raali noqotay oo dowladda dhexe raali ka noqotay oo sida Ilaahay baa keenay sida ku timid la og yahay dadka carqaladeynaya hadda laakiin beeleyii kulli deegaanka dadkii deegaanka way ka heshiiyeen inaan carqalad dhammaan lagu celin iyadana waa xadalba ka soo jeedinaya maxamuud soofaysna SBC Growe.